Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray ayaa si faahfaahsan uga hadlay beero qodalo loo sameeyay qoysasta yar oo ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer waxana uu sidoo kale fariin u diray bulshada beeraleyda inay ka faa'iideystaan waqti roobaadka oo biyaha qulqulayna ay uga faa'iideystaan beerahooda waa kan isuduwaha wasaaradda beeraha oo ka hadlaya amurahaasi waawartu way laga saaray wasaaradahan wasaaradda beeraha gobolka Togdheer waxay beeraleyda u qotay 300 qoys oo qoyskiiba 300 loo qoday 3 saacadood oo 900 saacadood oo lacagtii laga bixiyay oo ah dalya beeraha gobolka Togdheer oo barashaduna waa 3700 marka la eego 12 meelood waa meel waxa loo qoday laakiin waa dalya beeraha kalena waxbay qodatay marka halkan beeraha waxan baaq uga jeedinaya maadaama roobab badan inoo jeedin imika furcay la wax jeed buu ka jiray wasaaradda wada wasaaradda ugu taalla inay ka faa'iideystaan roobabka oo wax la beerto ayaa halkan baaq uga jeedinaya si hadhowto raashin u soo go'o waxa la beeranayaa aan ku balaaninay waxa weeye hadhowd galley digir dhinaca kale isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer maxamed cabdi maxamuud guray ayaa ka digay sharciyo foojari ah oo loo samaysanayo beera diiwaan gashanaha islamarkaana qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen waraaqahaasi foojariga waxaana uu uga digay bulshadu inay samaysato waraaqo foojari ah oo aan sharciga wasaaradda meelna ka soo gelin oo suuqa laga samaysanayo oo dad dulkiisi la dul saarayo faryaha sabo imika soo baxay mulkeeda foojariya oo loo samaystay beerada leeyahay kuwa oo suuqa laga sameeyo heedaha sharciga aanu wada shaqaynteena sida siyaasiyiin xaalaalinta runtiina tii horeysay ay qabteen oo aanu cadaynay imika tirada aanu gacanta ku haynaa waa 4 weyn waxaan u leenahay heedaha sharciga aanu shaqayn jiraynay hal la qabto iyo cidda samaysa waxaan leenahay laga hawlgal kuwaasoo maxkamada lala tegayo oo la leeyahay mulkiyad sharci baanu haysanaa wasaaraddu waxay haysaa dugmatigeedii dowladdii hore Soomaaliya marka waxaan u leenahay hal laga hawlgalo waxaan u sheegaynaa beeraleyda inay ka foojignaadaan oo mulkiyadahooda aanay codsiin oo laga sawiran Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo ah nin muddo dheer ka soo shaqeynayay wasaaraddan fahmayna habka iyo hannaanka shaqo ee gobolka iyo beerahaba ayay aad uga mahad sheegteen bulshada gobolka Togdheer Absa Faarax Cabdillaahi TV-ga Qaranka Soomaaliland Burco